maxay dadaal wadaa si loo abuuro deegaan cid kasta wax la abuur ganacsi niyadda ku haysa si ay deegaanka ugu ganacsato ugana shaqaysta haddii aad leedahay intaan intaa gelin waxaa runtii farxad gelinaya imaanshihiina halkaa timaadeen sidii uu cabdiqaadir sheegay labadii duhurnimo sababta ii farxad gelinaysa waxa weeye doodaha ka socda social media iyo facebook iyo twitterka maaha kuwo hankiin iyo himiladiina kor u qaadaya waa kuwo niyad jab iyo idinku keenaya in hankiin iyo himiladiina aydaan gaarin sababta waxa weeye waxa lagu doodayaa waa waxaan idin anfacayn marka madaxa noocan in laysku imanayo arrimahan laga hadlay aan timaadaan indhahana ka jeedisaan doodaha ka socda social media waa arrintii aad gubaabinayo waayo siyaasi ka hadlaya qabiil siyaasi aan kuu soo bandhigayn horumarka iyo halkaad u soconaysa dhalinyar ahaan oo ka hadlaya qabiil iyo sidii laysku xagan lahaa oo kuraasi kale jiidanaya ma aha in runtii aad ku mashquusho dhalinyar ahaan waxaa muhiim aad ku mashquusho sidii halkaagii himilada aad u gaari lahayd siyaasiyiinta iyo annaga iyo ragga dowladda ku jiraaba waxaan ku shaqaynaynaa sidii ragna service delivery loo samayn lahaa ragna kuraasidaa raggu fadhiyaan siay u gaari lahaayeen idina waxaa idin yaalla himiladiinnii mustaqbalkiinnii iyo noloshaa sare ee la hiigsanayo sidaad u gaari lahaydeen maanta aad dhistaan baa runtii idin taalla marka aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya soo dhawaada halabuurka ganacsigu runtii sidaa culimmadu ka warantay arrin muhiimad weyn la weeyey waa arrinta dalkeennu maanta dhaqaalihiisa halkaas soo gaarsiisay dadkeennii inaga horreeyey dad dadaalay bay ahaayeen ummadaha wax la qaybsaday maanta inoo keenaya adeegyada faraha badan leh aynu arkayna ee waddankeenna ka jira runtii samaynaya cabdiqaadir xaashi oo laga sheekeeyey hudheelkan wuxuu u sameeyey inaad daawateen iyo kale wey video uu kaga hadlayey sababta hudheelkan u sameeyey wuxuu xallinayay dhibaato haysata hargeysa qadar baa loogu tegay iyo kuweyt meel ahayd ma xasuusto waxaa layidhi hargeysa meel la seexda ma laha waa dhibaata sooma ganacsaduhu dhibaatadu ka faa'idaystaa dhibaatadii buu xal u keenay maanta way naga arkayna hargeysuu ka sameeyey barbaruu ka sameeyey burcuu ka sameeyey ilaahay isagana abaalkii abaalkiisa ha gudo naxariis waasacna runtii ilaahay ha siiyo rag fara badan oo ka mid a ganacsatadeedii oo ibraahim dheero la xusay uu ka mid yahay lacagta shilinka maanta aynu arkano iyagaa inoo sameeyey maanta xidhiirkaa aynu maanta wada joogno cidda isku kaankeenta idin soo gaarsiisay warka ay maanta wadaag waddo waa telecommunication companieskeenna oo sameeyey miniski communicationka lagu sameynayo waxa isagana saasi leeg suulo geliya halka in la fadhiyo dowladdiio deegaankii laysugu imanayey lagu wada hadlayay runtii iyadana dee abuurtay amnigii iyo siyaasadihii waan soo koobayaaye sidaa uu ibraahim sheegay dowladdu waxay fududaysay hirgelinta iyo diiwaangelinta liisamada ganacsi ciddii halabuur leh system onlinea la sameeyey systemka onlineka b r l s baa laydhaa wasaaradda ganacsiga gala linkigeeda waxaa kaloo la sameeyey 50% cashuurtii dowladdu ka qaadaysay liisamada ganacsiga waa la yaray iyadana meeshaa laga saaray waxaa kaloo inoo suurogeliya waxaa la sameeyey xeerka liisamada qaranka oo suurogelinaya in la dhiirigeliyo muwaadiniinta halabuurka ganacsi runtii iyaguna yeelanaya sidaa ibraahim sheegay waxaa bishii hore la ansixiyey xeer sugaya halabuurka ganacsiga iyo trademarkiska inaan halabuurka qof leeyahay cid kale aanay qaadan karin waxay taas inoo suurogelisay tusaale ahaan waddankeenna waxaa laga cawdaa dawooyin koobiyo la keeno bishii ugu dambaysay waxaanu qabanay 4-5 dawo oo intuu qof ganacsadii intuu qaaday indiya iyo dalal kale la tegey soo koobiyeeyey oo calaamadu qof kale lahaa qaatay mar haddii calaamada qofkaa loo diiwaangeliyey markaa hadhow waxaa la qabanayaa markaa qofkii calaamadaa kale runtii keenay waxaa kaloo iyaduna jirta in laysku dibarido hay-adaha dowladda ee ka shaqaynaya sidii loo diiwaangelin lahaa halabuurka ganacsi ay ka mid tahay wasaaradda maaliyadda kastamadeeda wasaaradda ganacsiga chamber of commerce-ka iyo cid kasta oo qayb ka ah runtii arrimaha salaadii baa la galay waxaan shaada rajaynayaa anigu waan idinla joogayaa wax alla wixii aan isdhaahdo waa loo baahan yahay hadba inaad ku darto dooda iyo aaraada hadlaysa runtii waa ku dari doona haddii aa la yidhaahdo waxaan markaa idinku hambalyanaya runtii sida fiican ee aad kulan kale u timaadeen wadaagna waxaan ku ammaanayaa abaabulka shirka noocana haddii aa la yidhaahdo madalaha noocana ha la yimaado dhallinyaro aynu bedelno doodaha ka socda social mediaha aynu ugu bedelno kuwaynu anfacaya